السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما عنده وذي الكسر دوادا وركة تلفزيون كسم نيوز تي في قد بدأ وركة أتكد عن دون تنا وحقيقة مدحينها جمهورية فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماجو يا مقدشة كل ما يرجع يجارك آه أمدو غير مقابل سنجس كأفريكا قدومي كحيين ككوبادة برلمان كجمهورية فدرال كسوماليا عبد الله إبراهيم مودي يا مقدشة دي بقصور لابتي تليه عيدا كبوليس كقبل كهيران ayaa ku geeriyooday isra saaseen raxmartay ciidamo ka wada tirsan Hirshabeelle beel kamid ah beelaha degah deegaanada gobolka Shabeelaha dhexe ayaa waxa ay sheegeen in sharci darro lagu dhisay maamulka ka jira degmada Warsheeqa ee gobolka Shabeelaha dhexe dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib u eegis lagu sameynayo sugidda amaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho degmada cadalle ee gobolka Shabeelaha dhexe ayaa ka soo kabanaysa xaaladihii daashaday ee colaadaha ay sababeen waxana laga hirgeliyay mashruuc horumarineed wabiga Shabeelaha ayaa ku fatahay deegaano ku teedsan degmada Jawhar ee xarunta maamulka heer Shabeelle ardada jaamacadda Bariga Afrika Faraca ay ku leedahay Buuhoodle ayaa imtixaan sanadeedka u fariistay qodobadaas iyo qodob kale oo ay qayb ka yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga Baydhabo oo xaaladooda laga deyrinayo ayaa daawan doontaan u deegaarowaa.